الداخلية هي الخارج كأنت وقت طلقلك كأنت هتعبت صباحك يا جيم kulan ay isugu yimid xildhibaanada maamulka ee Hirshabeelle kalfadhiga 7aad kulankiisii 15aad ayaa waxaa soo xadeeyay 22 xubnood ajendaha kalfadhiga oo ahaa meel marinta miisaaniyada sanadkan oo wasaaradda maaliyadda Hirshabeelle ay xildhibaanada horgeysa sanadkan kana codsatay in ay meel mariyaan xildhibaanadu waxaan dhabaantii ku faraxsanahay in miisaaniyadan oo ah tii 3aad aan u soo jeeday baarlamaanka kana codsayno aan saxiyaan sida qayb ugu ahaadaan dadaalka ballaaran ee lagu dhisay Hirshabeelle waxaan cod aqlabiyada ku ansixiyay 11 xildhibaan halka midna uu diiday kulanka waxaa shir guddoomiyay kusimaha guddoomiyaha maamulkaasi Cabdi Xuseen Geedi iyo Canab Axmed Ciise waxaana noqotay natiijada codka loo qaaday miisaaniyada sanadkan in gacantaag ay ku ogolaadeen 11 xildhibaan halka midna uu diiday sida uu ku dhawaaqay kusimaha guddoomiyaha Cabdi Xuseen Geedi maanta waa taariikhdu tahay 24ka bisha 3aad 2020ka waxa baarlamaanka Hirshabeelle isugu yimid kalfadhigii 7aad kulankiisa 15aad walaa xeer dejinta dowlgalka Hirshabeelle waxaana soo xaadirtay 12 xubnood waxaana muxuu ahaa ansixisay 11 ayaa ansixisay aqlabiyad markii codka loo qaaday muxuu ahaa miisaaniyada ku talagalka hal sanadkan aan ku jirno 2020ka miisaaniyada dowlgalka Hirshabeelle marka dakhliga soo xarood lagu talagalay in lagu tan soo xarood lagu talagalay lacagta ku talagalku waxa weeye waa 14 milyan 10,984 dakhliga soo xaroonaya qarashkan saas ku sareysay asan walaal mid waa 14 milyan 10,984 lacagtaas ayaa dakhli iyo la isugu dheelitiray iyo soo xaroshada ku talagalka saas weeye sanadka miisaaniyadka dowladda Hirshabeelle marka waxaan rajaynaynaa insha Allah in loo dhaqan geli doonto maxuu ahaa ku talagalkaas inuu mataqaanaa in lagu dhaqmo xaq dakhliga lagu dadaal la sameeyo isuu soo xaroon lahaa dakhligaas wasaaradda maaliyadda waxaan faraynaa inay ka dhabeyso ku talagalka ay sameysay oo ay istiri dakhliga soo xareynaya kharashkan si wanaagsan loo isticmaalo sidi loogu talagal waxba ay ku fulaan taas aan ka rajaynaynaa in lagu goolaysto miisaaniyadaas ay noqoto si sanadka lagu goolaysto sidii loogu talagalay biidlaahi kariim taas aan rajaynaynaa marka saas ay mataqaanaan ugu dhamaatay codkeena saas u dhacay wabillaahi tawfiiq muuse maxamuud jiiso star tv xarunta maamulka Hirshabeelle magaalada Jowhar